kuwa islaabwaanka talab siideer anaguna si kala si aad baan u salaamaynaa heesta talo luuqdeeda marka bal in yar naga maqashay qorshihii adiga ka halaabay haddii aad dib u qoomo mootay hadaan inuun odhan lahaa qorshaha iyo ma garanaysa arrimaha qisada heesta inuun maxmukoogta mise abwaanka ku dhiibayo iskale insha allah abwaanka inuu mar halkan ku saacsami doono hadii la dhaado ma soo tacali haye qalbigii aad furihiisa haysay adaa quful maanta saaray weyne mid kala qiirada la hayste nabsigaad qoshta u daare maxa